bismillahi raxmaan iraxiim halkani waa telefishinka caalamiga universal studioha ku yaala london daawadayaal meelkastood naga dheehanaysaan kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan guud ahaanba cudurka coronaviruska iyo saameynta uu ku yeeshay dalka soomaaliya iyadoo cudurka coronaviruska uu ka mid yahay guud ahaanba farisyada adduunka ku baahay laakiin uu ahaa mid aad u yaa badan marka la fiiriyo guud ahaanba dunida bilowgii uu bilowday bishii desembar ilaa maalinka maanta ah soomaliya waxa ay ka mid tahay dalalka uu saameynta ku yeeshay laakiin mawjadihiisa kala duwane ay kala duwanaayeen duwana arrimahan aanu ka hadlayno barnaamijkan waa cudurku saamaynta u yeeshay iyo dhibaatada xoogga leh mawdadiisa dambe ee iminka iyo weliba tallaalkii oo maanta si rasmiya uga bilowday guud ahaanba dalka soomaaliya iyo weliba soomaaliya oo lagu daray liiska cas amaba waddamada aan dadkooda la ogolayn inay soo booqdaan iyagoo dalxiisa ama si kale u imanaya ee guud ahaanba uk ee dadka u dhashay ee ka imanayaoo kale laakiin haysta dhalashada waddankan ingiriiska ama airelan ee ama ah dad iyagu haysta deganaansho iyaga markay yimaadaan la karantiilayo oo meelo dowladdu ay qorshaysay lacagtana iyagu ay la baxayaan waa hagaag marka hore waxaan ku bilaabaynaa coronaviraska saamaynta uo maalmihii dambe ku yeeshay dalka soomaaliya aad bay maaragtay colays iyo dhibaato u keentay haba ugu daraata magaalo madax dalka soomaaliya ee muqdisho mawjadiisii koowaad ee laba kun iyo labaatan waxay ahayd midaan culays badan aan wadan oo dadka ku dhintay ay ka yarayeen ilaa iyo boqol laakiin iminka mawjada labaad ee bilihii ugu dambeeyey ay xooga uga socotay guud ahaanba iyadoo fayrasyada kala duwan ee ki wahan ka bilowda asal ahaan ee china ay ku biireen fayrasyo kale oo dhinaca baraaziil laga arkay iyo dhinaca uk iyo dhinaca south afrika dad badan oo soomaaliya ayaa iyagu ka ambabaxay meelo kala duwan oo qaaradaha dunida ah iyagoo u guda noqday guryihii iyo maaragtay dalkii soomaaliya taasina ay keentay culays xoogleh inuu soo kordho mar haddii ay jiraan dad badanoon ogeyn cudurka inay qabaan fairaskiina ay sidaan iyo kuwa ay dhici karto inay og yihiin laakiin ay bulshadoodii iyo dadkii ehelka ah ay markaa u qariyaan taasi waxaay keentay in culays xoogle uu yimaado isbetelka qorehe loo qorsheeye martiine ku yaala magaalada muqdisho ee badweynta hindiya xeebteedana uu noqday mid buux dhaafay dadkana markaas waxqabashadii a yaraatay taasina ay keentay dadku inaneef qabatimaan ma aanay jirin oxijiin ku filan warshadaoijnna maaanay jirin guud ahaanba dalka soomaaliya eedhaqaale gaara oo loo hayey oo lagu maamulonama jiro taasina waxaay keentay culays xoogle iyo dad badan inay ku hoobtaan guudahaamba dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho tallaalkii ayaa gaahay maalinimadii shalay oo ah qayb ilaa saddex boqol oo kun oo doosa taas oo loogu talagalay qofkiiba laba doos inuu qaato waxay markaa ka dhigan tahay haddaanay waxba khasaarin ilaa boqol iyo konton kun oo qof in markaas uu ku bilaabi karo qaybtaas laakiin ay soo socdaan sida la sheegayo tallaallo kale oo ah kuwa bilaashah ayna dhici karto dalka soomaaliya inay fursad helaan inay talaal iibsadaan sida wadamada kale ee deriska iyo kuwa kale qaaradda afrika kula yaalla laakiin laantaa jamciyadda qurumaha ka dhexaysa xagga caafimaadkaw o iyo barnaamij ay isla dejiyeen wadamada jeebka buuran ayaa waxaa lagu magacaabay cofakis kaasoo ujeedku uu yahay in talaalo la gaarsiiyo wadamada liita si markaa dadku ay fursad u helaan cudurka in looga tallaalo oo markaa fyraskii ay iska fogeeyaan amaba aanay gudbinin iyadoo haddaba arrimahaasi ay jiraan ayaa waddankan u k ee stuudia iminkaanid kala hadlaya london waxaa jiray barnaamij dawladda hore u degsatay oo ah soddon iyo saddex waddan oo adduunka ka tirsan dadka u dhashay inaan loo ogolayn dalkan u k inay yimaadaan waxaa xiga ee sodon iyo sadedaas wadan waxay u badnaayeen intooda badanna ayba ahayeenba wadamada latiin ameria iyo qaarada afrika hal wadan ayaa ku jiray oo qaarada yuruba oo ah wadankan lagu magacaabo ortiska sababta loogu qiil yeelana waa tahay dad badan oo braziil ka yimaada ayaa jira waxaa kaloo jira dalka istaga imaaraadka carabta oo kamid a wadamada gacanka ku yaala oo isagunaliiujiraadabasaae lasoo dhaafay waxaa lasoo saaray warbixin afar waddan in lagu daray oo markaas afarta waddan ay yihiin dalka soomaaliya dalka etoobiya dalka qatar iyo dalka saldanadda cummaan waxay ka bilaabanaysaa afarta subaxnimo ee maalinta jimcaha ee soo socota haddii eba idmo ee sagaal iyo tobanka bisha marig laba kun iyo kobyo abaaa afartaas wadan ee dadka ee visatrska loo yaqaano ama wax booqanaya lama ogola sida wadamadii hore loo diiday u k looma ogolo xuduudaheeda cirka iyo badda iyo weliba dhulka inay ka soo galaan wa agaag waxaa jira dadka dhulkaas ka soo jeeda sida kuwii horeba laakiin dhalasho ingiriis haysta ama dhalasho aireland ama haysta dhalasho ee dal saddexaad laakiin haysta deganaashaha waddankan uk iyagu way iman karaan laakiin shuruudo ayaa lagu xiray oo maxay tahay shuruuddaasi waxay soo buuxinayaan fom ay onlineka ku soo buuxinayaan oo ay huteelada la qorsheeyey mid ka mida ay markaas noqonayaan inay degi doonaan kharashkana iyagu ay iska bixin doonaan su-aasha taagani waxaay tahay jimcaha laga bilaabo qofka muqdisho ka soo dhoofaya ee ingiriiska imanaya wuxuu ku talagelayaa huteellada la qorsheeyey mid ka mid a inuu degi doono isagoo bixinayo lacag gaaraysa kun iyo toddoba boqol iyo konton ginega sterlinka oo lacagtaasi maxay tahay lacagtaasi waa kharashka hoteelka uu degaya tobanka maalmood lacagtaasi waa qarashka gaadiidka uu ku soconaya ee meel marka la geynayo sida marka laga eegayo oo cudurka oo kale iyo laba jeer ooaaal oo laba jeer oo cudurka laga eegayo oo ah maalinta labaad ee uu yimid iyo maalinta sideedaad qarashkaas saddexda xagga eegista tallaalka xagga gaadiidka iyo xagga hoteelka weeyaan lacagta kun iyo toddobada boqol iyo kontonka warbixin ayaa jirtay hore loo soo saaray kasoo qaad inaad laba qof tihiin nin iyo afadiisa oo kale qofka koobaad kun iyo toddoba boqol iyo conton qofka labaadna lix boqol iyo conton warbixin ayaa jirtay iyaduna ah ilmo yar oo shan sanno iyo labiyo toban sano u dhexeeya hadday la socdaan saddex boqol iyo shan iyo labaatan waxaasoo faahfaahina ee barnaamij loogu talagalay oo dowladdu ugu talagasho dadku ay ka arki karaan su-aal ayaa imanaysa marka hadday dadkaasi soddon iyo saddexdii wadanee hore iyo afartan iminka lagu daree soomaaliya ka mid tahay dadka ka imanaya laakiin waddankan dhalashadiis haysta amadeganaashihiisu hadday isku dayaan inay ka been sheegaan foomka qofka rakaabka ee la soo buuxinayo oo isagoo ka yimid soddon iyo toddobadaas waddan waddanka mid a soomaaliya dabcan ayaan la hadlaynaa ee uu qofku meel dhexe intuu ku hakado ouu is yidhaahdo khayaano samay arintaas waa laga digey toban kun oo giniga sterliinka ah ayuu qofku mudan karaa oo ganaaxa oo aan hadal lahayn iyo xabsi taa macnaheedu marka waxaay tahay inaadan ka been sheegin halka aad ka timid teknolojiyada casriga ahi waxa ay sheegaysaa tallaabo halka aad dhigtay marka hay isku dayin qofka soomaaliyeedow inaad ka been sheegtid halka aad ka timid iyo muddada aad joogtay intaba barnaamij ayaan halkan ka sii daayey afar flayd ama duulimaad oo soo degay magaalada birmingham ayaa tusaale loo soo qaatay oo dadka midihi ay ka yimaadeen magaalada istanbul ee waddanka turkiga laakiin warbixinta waxaa ku jiray dabcan dadkaasi istanbul safarkoodu kamansoo bilaaban ee meelo kale ayuu ka yimid halkaad cirib iyojaandhigtd waalagu ogyaa marka nidaamka inla raaco waa lagaa maarmaan culyaas waauyimid mar haddii uu yimidna dwadig'adato waagaa marmn wadgaayjowaaiaam lasoo rogay maalinba way isbedlysaa warbixintu shalay soomaaliya kuma aanay jirin etbiyana kuma anay jirin haddana markaan fiirino dadka soomaaliya aadaa inta badan diyaaradda etoobiya ayay raacaan etoobiya way sii maraan waana soo maraan soomaaliyana waa halkay u socdeen labada waddanna waa lagu daray laga bilaabo afarta subaxnimo maalinta jimcaha ee soo socota waxaan rajaynayaa inaad farriimahan isgaarsiisaan oo ehlada iyo qaraabada iyo asxaabta aada u sheegtaan xaalkaasi inuu jirayo bayiidniilaahi kariim oo lagu talagalo dadka nasiib wanaag soo laabta ee maalmaha ka horreeya <muchos> jimcaha oo kale sagaal iyo tobanka ka hor fursad ayay haystaan nasiibkood iyo wakhtigooda laakiin in sidaa la ogaadaa waa lagama maarmaan qarashka adiga ayaa iska bixinaya arrimuhu sidaa ayay noqonayaan waana arin soo kordhay eshalay saameyn kuma aanayn lahayn dalka soomaaliya iyo aadista la aadaya iyo wadiiqada la marayo laakiin cudurku maadaama uu kor u kacay waddamada liiska cas ayay u k arintaas ay gelisay marka inaa sidaa ula socotaan dabcan websityada e caafimaadka gaar ahaan wasaaradda gaadiidka e u k websitekeeda haddaa gashaan waad ka arki kartaan guud ahaanba fariimaha iyo wixii jira aad baad umaadsantihiin nagala qayb aata isna baraarujiya oo isku baraaruujiya wanaagga iyo sharciga in la ilaaliyo oo ya la isku baraarujin in been la sheego been la sheegay ayaa beeni kaa raacdaa khatarteeda ayay leedaha waxaa layidhi aroortiis lixdii subaxnimo ayaa been la diray

الليز كأول لسال أفريقيا ويكثير حالتها حالة دا كورن. والله أعلم وليسوا أوليس الصور وهاي كلها معنا حاجة عفمات كدي لا في رنا واحد وتكي اللي معناه لكرحددو ولا كلا لكرلا لك في عنده هاي واللي صوحت كتبين ااا سفرة الجوجيو قاد بيقول في عنده حاجة عفمات قاد في عنده هاي حاجة بزنس كلاكمة قعرسته aadyo aad waa dhibaato saamayn ku yeelatay guud ahaanba bulshada caalamka waddan ay gaar u taha male soomaalidana waxaa ku soo kordhay arrinkan ah jimcaha laga bilaabo dadka soomaaliya ka imanaya ee degenaashaha u k haysta in hoteel la dejinayo kharashkan ay iska bixinayaan been aan la sheegi karin arintaasiee u aragtaa cumar walahi arintaasi arrin macnaha waxaan u arkaa oo coleyskeeda leh base wuxuu ilaahay keeno macnaha oo macnaha cudurka loogu badbaadayo

ais agdhiganaa marka labada arrin oo is agdhigana waxay tahay marka kowaad coronaviruska ee soomaaliya hadii qoraxdeeda ama garaadeeda labatan i todoba ilaa labatan i sideed o yahay viraska inta badan horta waa dhimaa taas inaan dadka niyada laga sii jebin ay ogaadaan maxaa yeelay anaga dalalka yurub waxay dheheen abriw wixii ka dambeeyo

midda ku saabsan dadaalada la wado iyo afka in la irta wax fiican tan qoraxda waa sax wadamadaoradaaiwaa ka ursa ican yii laakiin dadkeen ka tegey qurbaha hadda dalkawedenaad joogtaa warbixinti igu dambeysa e siisa gabadh soomaaliyeed dad badan ayaa waraaqo bee samaystay iyagoon cudurka iska eegin ehldoodii aabood hooyadood walaalhooutageen xabad lasu salaaay waalasdhunkaay kadiba cudur lasabadsiiyey marka ka waran dtmadada waa ariin icanwagudbuda

هبل هبل أو مدحه <اهمت> جعدا سيا أفكا وحرا سنكا وحرا قفكا وكفوجا أنا جن أنا فوجا دوا لا كدو لابتو سارو أما وقعتك السلام قفكي أنا وحكو ديرنا يا إنه لابتا سارو قعتنا كالسلامة على تاك هذا وما تنتهي برنامج جدا أو قيب قادت دا وديال وتلفيشن كعالمي <سؤال> استوديا لندن يبرنامج كعذر ككورونا فيروس كي سامين تدل كصومالية <سؤال> لينك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام

macnaha waa wax laga fiican yahay maaha qofki inaad disho oo xabad u qaadata keliya qof mana xanuunsan oo jarooyin iska qabay oo iska socday oo adoo caafimaad qabo aad isku ogeyn oo aa qua isku aragto hadda daraad waxaan dhegaysanaya qudbad adaaye uu bixinaya wasiirka warfaafinta isagoo ka hadlaya gado qhudbadiisa ugu yaraan han lix todoba qofaa qufacayso qudbaddiina waa ay socotaa

inay warqadahaas u qaateen waalidkood inay dhibaateeyaan xaasaskoodii iyo ubadkoodii ilaa dadka aad u tegaysood salaamaysood la joogi doontidod uga sheekayn doontid halkaad jirta iyo sidaad u maqneed iyo taariikhdaadii waa iyaga waad ku neefsanaysaa kadibna xaalkaasi maqumana aabbaha hooyada walaasha walaalka adeerka abtiga soddoga soddoxda ilmahaaga deriskaaga midna ha dilin ilaah ha dili kara laakiin ka ilaali oo ha u qarinin oo been ha sheegin wadamadaan aan joogno laftooda sida u k dad baa dad la fadhiista meelaha laysugu yimaada ama lla istaaga iyagoo aan u sheegayni inay cudurka qabaan arrintaasi waa culays ilaahay bari skarantiil daawadiisa qaado haddii aad talaal qaadatana khayr haddaadaan talaal qaadana sheeg inaad cudurka qabtid ha qarinin aad baad umaadsantaha lenka kale ee telefonka asalamu calayikum waraxmatullah barakatu a calaykum assalaam soodhawo walaal waa isagaa kula hadlaya magacaaga t v ga gabi alaae a maag wa madooba maalin madoobe ka warran cabud waaq xaalka coronaviruska aa waa t vga kugu dhar t vga t v ga remoudkiibaa kaa lumay malaha waa hagaag madobe waa ka tegayaa cagta t ayay isku mashuulsan yihiin cagta ann dadka kale ayuu aadaya lnka kale e teefona aalamu alakummatua arakataala aad baan kuusoo dhaweynayamagacaaga alkaa joogtoahdha somaaliya liisk ayaa lagu daray uk oo kale laleeyahay wixii jimcaha ka bilowda karantiinka hoteelada iyagoo kharashkooda iska bixinaya awal kuma aanay jirin arintaase u aragtaa maxaad se bulshada u sheegaysaa wallaahi arintaas horta cudurkaan marka ugu horea ilaahan ka magangelna allah ka dulqaado dalkeen iyo dal walbaba marka dawladu dadka shacabka sida inay u jilcido ayaan usheegi lahay waanaba hadda layga yelin lakiin waxaan usheegilahay dawladu dadka sidaa ha u dhaanto qof laga yaabo inaynaba maaska afky ku irjirngadakarini eer adana an dolara lagu ganaaxaa dhibaatadeeday leedahay

وكم هاد علني هذه سويدن شو قد أودي على التلفزيش كعالم جا يونيفرسال ستوديو كيا لندن يبرنامج كا ككورونا فيروس كا, كا ولي مالك يمان تاعي بلودن ولا جوا مارما ضد كسومالي أنت تلال كي نقادته معي على تلاله ولا شيء حاله دو ده يسيده أي ضد إن عذر كأي جانو أنا وقفك بكر نادي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته halo m amaaai wabaraaatuaad baaku soo dhawea walaal agaaag aad ood waawadaoooogdxaaji wadaambiaka waran cudurka coronairuka dadka soomaalidaaha ma qabaan inuu cudurkaasi jiro ma ka cabsadaan mase shaqadood maaha walahi ni cudurkaas dhibaato weynu noo geystay odayaal badan iyo aqoonyahano iyo dad badan oo ganacsataa ayaa tii ala utimid ood

ragga ganacsatada adiga dabcan waa ka mid noqon kartaa ee gaadiidlayda oo kale ama shidaalka ama o dadka ilahay waxsiiyee soomaalidaahi intay iibiyeen qalabka faraha lagu tirtiro sanka iyo afka lagu xirto dadka ma u qaybiyaan oo ma siiyaan mase qof walbaa shaqaday maahan buu yidhi dantaydaan raacanayaa maya waa siiyaan waana laga dadaalaa dadka dowladda laftigeedu aad bay u wacyigelisay waxay tidi meelaha wax laga iibsado suuqyada layskugu yimaado basaska la raacayo iyo meelaha busineska ama meelaha oo gaadiidkauga joogo waa in la xirtaa maska oo dadka wacyigelina loo sameeyaa geerashyada soomaalidu leedahay waxa yaala bahashi faraha lagu dhaqanayay iyo maaragta alcoholkii iyo waxaas gerashyada ganacsatadu way dhigaan aaday uga dadaalaan meelo badan oo ka mid a wadanka gerashyada soomaalidu ay leedahay ama gaadileeda ama busineska waa yaalaa waana laga taxadaraa lakiin mar walba ma ku tala jirtaan ganacsatadiina reer zambiya muddo dheer baad ganacsiga ku jirteen maasha allah inaad u qoondaysaan inaad ugu yaraan sankia afka kal lagu xirto soomaaliya aad ka taageertaan gobolladeeda arintaa ma idinku soo dhacday marna mase waa nagu soo dhacday dadka badanaana inta muxsiniintaa ilaahay wax siiyey waa isku kallifaan way sameeyaan waana u diraan yacnii dadaal badan way ku sameeyaan dalka sambiya ee dadka joogaaho yacni staakulayntaas iyo waxqabadkaasu iyo iswacyigelinta waa iskugu fiican yihiin soomaaliyana arinta ka jirta oo waxaan ku darsan lahaa dalka soomaaliya dhibaato badanaa ka jirta dadka qurbo joogta ahoo cudurkii ayagoo qaba oo sida loo sheegayo waraaqihii goosanaya ayagoo isbaarin ku qaadanaya lacag ayay wadankii tegayaan eheladii markay u tagaanna waa la soo dhawaynaya waa qof maqnaa waa qof la marxabaynayo waa qof sheekaynaya waa qof taariikhdii iyo waqhtigu maqnaa iyo la xiisaynayo marka dadka qurba joogtaa waxaan dhihi lahaa war dadkiinaha dhibaataynina cudurku meel walba waa ka jiraa soomaaliya waxa ugu badan oo geeyey waa qurba joogta meel kastaa ka yimaadeen cudurkiyuu sidaa meeshayuu tegayaa markuu tago dadkii eheladaa waa u imaanayaan waa soo booqanayaan arti walaal adeer ayeeyo soo dogsodo sd dhammaan in la arkadaanleya qurba joogto orta taas ha ka dadaasho midda kale dowladda waxaan leeyahay <variables> ayroboorada dadka in lamaaragta la kontroolo oo la ogaado oo cudurkii dadkii waa u nugulyahay dhaqaale uma haystaan dawo uma haystaan

فالله أهلك في عياء عوضة وحدة بك ماتش لان حنون كان عدوها لقدة ده ليش لاهي بان الدلالة مقرت آديات وعن كلها يا أولى عدوها وعن دلالة كده هواني هي مدعويلة عدو الله عدو الله هي فرماتي هي وزيرة ده عظمات ويستنالي وعن كفة يعني الله والبينة يدن كهلا يدينتي وقرانا أخرس مركور في حركة دكتانيتي سنسكت الله مقرت ha lakiin dhinag ee akristan iyo in kale anaga ma ogi lakiin talaalkaaadadi mdoe talaalka aadashadiisa waa muhiim daban alkaaakaa dhexgalo madobe raalli ahow madaxweynaha dalka waa ninkii dalka u sarreeyey dhinac caafimaadkana wasiiradiiba ugu saraysa in la arko iyagoo istalaalaya waxay ka dhigan tahay inay bulshadooda ku gubaabiyaan in talaalkani yahay talaal caafimaad qaba

maskiga wejiga iyo sanka la saarto ayaa qof isticmaalaya e dhow guriguu imanaya qof kale oo baxaya ayaa waxaa dhici karto inuu yidhaahdo waa kaasii isticmaalaya oo isaguna uu kusii neebsado iyadii ay ku neebsato arintaasi maqumana mana fiicna waxaa jira kuwo mar la isticmaalo iyo kuwo la dhaqdo ayaa jira oo markuu qofku keligii sito yaan lakala qaadan waxyaabaha aan lakala qaadan ayay ka mid tahay soomaaliya markii aan joognay oon dhallinta yarayn waxaan arki jirnay dhallinyaro eshaatiyaasha kala qaata saraawiisha kala qaata tabalcaaraa la oran jira dumar duruucda kala qaata waa lagu dhididayaa dhididkaas xanuunno ayaa ka dhalan <muchas> jiray annaga dadku uma aanay lahayn aqoon ama indhaadeyg bay ahayd laakiin iminka arinka naebsashada ku saabsan sankay afka maaskiga lagu xirto waa kaaga keliya oo weliba haddii uu yahay midka hal mar la isticmaalo maalintaabuu ku eg yahay hadduu yahay kala dhaqayana waa inaad iska dhaqdaa laakiin hooyaday ayaa qaadana subaxii habeenkii walaashay berrita adooga arintaasu ma qumana hal laysilaaliyo midda ku saabsan dadka ka tegaya debedaha ee soomaaliya aadayow ogaada dadkii dad idinkugu dhowaa ayaad galaafateen haqarinin haddaad cudurka qabtid xataa ma ogid inaad qabtid si saxa umar ee iseeg kadibna adoo og inaadan qabin bax ilabariaa jelahay inaan halkan ka sheego talaalka lastalaalaa waa muhiim aad bay muhiim tahay inlaslawaa muhiim dadka fursada helaa talaalku waa kahortaga cudurka arintaasna waxaan ku gubaabinaya bulshada soomaaliyeed waxaarajouealaytagtad uwa ka badidalkgsidadaursaelniiarm dadka baraha bulshada ku baahinaya talaalku waa saan talaalku waa kan waa dulmi mana fiicna is-ilaali carabkaaga ilaali qofka miskiinkaah ee isagu caafimaadkiisu aanuu fiicnayn ee la talaalayo dhibaataha u geysanin eetallaalka qofkii fursadu helaa daawadyaal istalaala mar kale ayaan ku celinayaa aad baad u mahadsantiin arrinta ku saabsan jimcaha laga bilaabana dadka ka imanaya soomaaliya etoobiya cumaan iyo weliba waddanka qatar waxaa lagu daray liiska dadka booqanayana aan la ogolayn ee dalalkaas u dhashay kuwa dalalka u dhashay laakiin dhalashada ingiriiska irelan iyo deganaanshaha ku haysta dhulkaanna marka ay yimaadaan jimcaha waxaa ka dambeeya hoteello loo qorsheeyey ayay tegayaan lacaga ayay iska dhiibayaan marxaladaas ayaa la maraya barnaamijyo kale ayaan ku soo gudbin doonaa biidni lahikariim آبها تلال هو يدا التلال ولالكا تلال ولاشا تلال اه ده انا استلالي يدونا ويستلاشا تلال كا ودقاتا تاس فايدا ايا ادو كوكوشر بايستي محمد احمد حاج عقم او برنامج كسو قد بي الله يهي وحان استلالي شنتي بشي فبروري دوسكي كوبادة أستر زنكا يو أكسفور تلال كودة وعن الله يكبر إياه دوسك اللبات ويسو سعودة إنا قاتو عافمات بوحا أو سليمة بإند الله كريم ملك استوى الجوكتان الله أود لبريدي سبضية أو دادالة كلا فقادا سانكا يا أفكا حرطا غا عماهانا مروالبا نغدا غا عانتاها كسلامين هاو دوان كفوغو انتاد كفوغا كرتيد دادكا داد اسو تشعيل ايا لا كلا فقايي محادو مالايسا كووكا لاد اسحاب ايا غرابا كلا اتين ملكا ستوان جوغنبا اللاها اوود دل ايا مبرينا ومحو يا هالكو ديگانو كريم كينا كاشانينا كالنتينا انكا قادنا كورتا غا كورونا فارس عبدالله عمر منير ايا سوساري برنامجكا فقايا فرسمي يي. محمد أحمد حاجي محمد عقب انتو أنتوا يريا أنتوا ويا أنت جنكية ملك استاذ جوكتان والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته